labaad kulan lagu yeeshay iyo iskaashiga la wada lahaayo oo la hubo inuu u baahan yahay lafa guris fara badan oo aan hubno inuu u baahnaay meelo badan oo jikooyin oo wax lagu kariyo oo markaa wax bisil siyaasaddu waxay u baahan tahay sida qofka loo yaqaano sheefka ama qofka wax kariya oo kale u baahan tahay marka jikooyin wax lagu kariyo oo waxa socda tala ka keena soo lafa bixiya ayagoo lafa baxsan keena ayaa loo baahan yahay annagu marka soomaaliya duruufaha aan ku jirno awgood jikooyinkaasoo diyaarsanoo fara badan ma hayno laakiin ugu yaraan aragti wadaag iyo inta lamid ah oo dadaalaysa oo isu keentay intan oo aqoonyahan iyo waxgarad ah waxay bilow fiican u tahay in aan wax isu sheegno intaa kadib taleefanada waxaan codsanayaa horta kulli in laga wada dhigo codka laga wada demiyo aan ka codsanaa waxaa kaloo codsanaa mar kale soomaalida waxaa la yidhi intay ku cibaadaysato waxaa ugu muhiimsan disiblinka waxa ugu ajir badan waaye hadda maalmahan marka annagoo disiblinka ilaalinayna halkaanaan ku wada dukanaynaa dhibaata ma jirto gabdhuhu halkaa inoogu dukanayaan annagoo halkaanaan ku dukanaynaa waqtigeedana waa joojin doonaa insha allah marka taana la socda waxaan rabnaa salaadana inaan waqtigeeda siino barnaamijkana uusan naga kala uusan u ekaanin barnaamij dulduleel u soo gala iyo siisiibada socsocd waa mahadsan tihiin barnaamijka waxaa nagala qayb gelaya cabdullaahi cabdi maxamed oo cabdullaahi taleefoonku magac dheer oo midigta iga fadhiya oo aragti wadaag madax ka ah waxaa kaloo nagala qayb gelaya doctor shariif cusmaan oo bidixda iga fadhiya oo bara jaamacadda muqdisho ka socda ah waxaa kaloo nagala qayb gelaya isaguna senator maxamed amiin sheekh cusmaan oo aqalka sare ka tirsan oo ah guddiga madaxa guddiga difaaca ee amniga ayaa nagala qayb galaya horena u ahaa jiray qunsulkii magaalada nairobi dhammaantiin soo dhowaada waxaan barnaamijka ku bilaabi doonaa waqti kookooban oo 11 daqiiqa ayaan siin doonaa markaan dhammeeyaanne waan dukanaynaa insha allah waana kadibna usoo noqaynaa marka waxaan ku bilaabaynaa marka hore inaan fiirsanno wax yar oo kooban oo warbixin ah oo aan ku fiirsanayno bal madaxweynaha iyo madaxda kale maxay ka yidhahdeen arrintan haye waxaa xaqiiqa ah soddonkii sano ugu dambeeyey ee burburkii soomaaliya in soomaaliya aada loogu hayay faragelin qaawan toos ah iyo mid dadbanba khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska cadeed dowladaha dariska ah khaasatan etoobiya inay toos siyaasadaha soomaaliya ay faragelin ugu haysay mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fadhiistay prime ministerkii hore xeele maryam waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadla waxay ahayd in etoobiya ay ka joojiso faragelinta qaawan ee soomaaliya ku hayso oo aan u mucaamilno laba dal oo deris ah aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee labada dal ay lahaan karaan waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in etoobiya ay dooratay prime minister cusub baramiserkan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqada ama geeska africa isbeddel weyn ku dhaco hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha annagana mar walbaba aan uga faa'iidaysanayno inay dan noogu jirto in soomaaliya fargelinta laga dhaafo dowladaha dariskana aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi baramiserkan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iidaysan lahaayeen maxaan ku irahdaa hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale hadday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda iyo amniga labada dal ka dhexeeya bacdama aanahay dowlado daris ah runtiina aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey tan waxay dhashay in geeska africa runtii aan xoojino iskaashiga geeska africa oo dowladda eritrea ay qayb ka tahay hadda taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dal noogu jirto bacdama dadkeena dhaqaaliyahanada ah dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyoga kaleo dariska nala ah iyo meesha aan kaga naalo mandaqada ahaan ama reginka aan kaga naalo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena siday u furcoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iidaysan karaan
xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan ilaa Sudan ilaa Uganda aan gaarsiino maxaa yeelay waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax anaga dan noogu jirta oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheena aan ku xoojinayno ganacsatadeena aan ku xoojinayno marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay ka weysaa arrimaha dhaqaalaha oo Soomaaliya in laga joojiyo wax la wixii faragelin ah Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqanno dad siman oo aan midna midka kale aanan faragelin toos aan ku hayn mid dadbanba shirkii ugu horreeyay oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Asmara Eritrea kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii la soo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan isku dayaynaa inaan ballaarinno dadka ka soo qaybgalaya oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha waalahina sida Djibouti inaan ku cazuno iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka ka soo qaybgali doona iskaashigan dhaqaale ee geeska Afrika oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iidaysan doono weliba Soomaalidu ay ugu sii ay weliba Soomaalidu ay si dheeraad uga faa'iidaysan doonto insha Allah. soo gaari laakiin waxa warbaahinta u toos uga socda saasaan u daneynaynay laakiin guud ahaan haddaan soo koobo waxay uu yidhi waxay ku saabsanahay inta adooda ogtihiin oo ah iskaashi xagga dhaqaalaha iskaashi xagga amniga ah siyaasaddu ay ka dambayn doonto dowlado cusub oo Djibouti ugu horeyso iyo Suudaan iyo Ugandana lagu martiqaadi doono mustaqbalka markaan soo koobno arrintaas ay ku saabsanayd marka Ethiopia iyo Soomaaliya 1700 kilomitir oo xuduud ay leeyihiin qiyaastii waxaa waaye Soomaaliya waxay dhex taallaa xuduuddaas dhirarka badan iyo badda ayay dhex taallaa waxaan haysanaa annagu deeq aada u fara badan ayaguna waxay haystaan dad fara badan ayay haystaan marka bal maxaa sidee bal arrintaas ayada ah looga faa'iidaysan karaa heshiisku muxuu yahay maxaa isbedelay muxuu ku saabsan yahay waxaan ku soo dhaweynayaa marka cabdullaahi inuu arrintaas muddo 10 daqiiqo ah uu noo faahfaahiyo bismillaahi raxmaani raxiim aad iyo aad ayaad u mahadsantahay xasan xundubey run ahaantii mowduucan aan ka hadlayno waa mowduuc ballaaran waa mowduuc ku saabsan isbedelada geeska africa iyo saameynta uu ku yeelan karo soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed iyo soomaaliyaba sida uga faa'iidaysan karto si aan marka isula fahanno isbedelka dhacay muxuu yahay kow waxaa la rabaa inaan isla fahanno soomaaliya maanta xaaladda ay taallo waxaa sabab u ahaa siyaasada geeska africa ka jira muddo dheer markaan dib u eegno dagaalkii sokeeye soomaaliya iyo jabhadihii qaranka soomaaliyeed ay ku burbureen waxaa laga soo maxaa la dhahaa maalgeliyey ethiopia ahayd dagaaladii sokeeye intay socdeenna dhibaatooyinka waddanka ku dhacaya meelaha ay ka imaanayeen ethiopia ayay ahayd qaabka dowladnimadeennu ilaa hadda ay u istaagi la adahay siyaasaddii ethiopia ayay qayb weyn ka ahayd dhinaca kale markaan eegno dagaalka u dhexeeyey ethiopia eritrea wuxuu sababayay mar walba in waddanka soomaaliya gudihiisa lagu dagaalamo oo dagaal proxy war ayaa ka jirjiray eritreana dad bay ku lahayd waddankeena gudihiisa ethiopiana dad bay ku lahayd marka geeska africa oo isbedel ka dhaco oo maxaa la yiraahdaa nabad noqda oo isdhexgala oo soomaaliya ay qayb ka noqoto waxay dan weyn ugu jirtaa marka koowaad dib u soo noqoshada dowladnimada soomaaliyeed shaki kuma jirto laakiin su-aasha u baahan in la isweydiiyo waxay tahay siyaasadda Ethiopia inaan isla fahanno dowladdii hore ee Ethiopia ka jirtay ama EPRDF gaar ahaan TPLF xisbigii talada haya Tigreega siyaasadiisa markaan eegno ama dhaqaalaha ama amniga ama siyaasadda Soomaaliya inaan isla yar qeexno kow siyaasadda dowladdii hore TPLF waxay ahayd xagga siyaasadda Soomaalida in la qaybiyo qabiil qabiil la isugu diro centerka iyo periferigana la isku dhufto si joogta ah dagaal uu holco marka siyaasadeedu waxay ahayd siyaasad Soomaalida gudaheeda in mar walba la isku dhufto xagga amniga waxay siyaasadeedu ahayd in aan ciidan qaran Soomaaliyeed la dhisin waxay ahayd in la holciyo dagaalada beelaha waxay ahayd inaan cunaqabataynta hubka qaranka Soomaaliyeed laga qaadin oo intaasoo dhan waxay mar walba
أي فائدة واحد سياسة كسوه رجيدة دولة نمضة صومالية مرها دون أمن جيرين سياسة دقنة جيرين تقالة انتجريشن نمجري كان المرك ورك حالة دانا هاد جوغنو اي اه وضما بربرسان وحاس لبركة اها سياسة دي إثيوبيا كإيماني سي اسبدل كإثيوبيا كدا عمرك اي عصب اي بلوغة وحاكم موقضة هادا إن سياسة دا أرماها دي بدنا اسبدل كم موقضة سياسة دي دا كس وجهان صوماليانا طور قضب إلا هادا إن كستو اي وليد تهي جود ويل أو قرال اي تهي وفعل كوقتي اي دا عن سيدة با أقيمين دونو waxaa qodobada aan ilaa hadda lagu heshiyay kamida nambarka qodobka koowaad in siyaasada Soomaaliya marka laga hadlayo dawladda Soomaaliyeed looga dambeeyo waa qodob waxyaalaha lagu heshiyay kamid ah haduu qodobkaasi dhaba u hirgalana waxaan hubaa in dawladnimada Soomaaliyeed iyo dib u istaaga qaranka Soomaaliyeed jidkiisa in la qaadi doono sababtu ay tahay dawladnimada Soomaaliyeed waxaa weeye mar walba adduunka markaan ka hadlayna state formation dawlad aan centerkeedu xoogaysanin periphery-geedu ma xoogaysan karo marka ay dawladda dhexe xoog yeelato ma aha dictator inay noqoto dadku waxay isku qasbaa isku khaldaan laba shay dawlad dictator oo dadka caburinaysa oo dadka aan u ogolayn aragti iyo dawlad centerkeedu xoog leeyahay kadibna aan gacan u fidinaysa qaybaha kale ee jamhuuriyadeeda si ay u soo kabcaan waxa marka dawlad dhexe oo sharci ah oo la ictiraafo iyaduna institution effective la waxay kubcin kartaa federalism-ka dhinaca kale markaan eegno dooda ah dawladii hore TPLF waxay xoojin jirtay federalism-ka waxay xoojin jirtay confederation markaa si dhab ah u daristid qaabka ay Soomaaliya ula dhaqmi jirtay waxay ahayd siyaasad confederation in waddankan uu noqdo loose and states inuu noqdo ma ahayn dawlad federal modelada adduunka federalka laga yaqaan oo dhan ma ahayn isbeddel kan marka aanu waxaan aaminsanahay inuu marka koowaad faa'iido weyn u keeni doono Soomaalida xagga siyaasadda maadaama dawlad centerka lala dhaqmi doono qodobka labaad centerka marka lala dhaqmo waxay keeni doontaa ciidan inaan dhisano ta ugu yar ee aan ka faa'iido doono waxa kaloo ah hadii Eritrea iyo Ethiopia heshiyeen dagaalkii xataa gudaheena ay ka dhex fidin jireen meeshaas ku baabi doona marka aanu waxaan aaminsanahay isbeddelkan waa isbeddel positive ah Ethiopia oo dimuqraadiga siday ku socoto waxay saameyn ku yeelan doontaa siyaasadeeda arrimaha dibadda waxay saameyn ku yeelan doontaa siyaasadeeda amniga ee Soomaaliya waxayna saameyn ku yeelan doontaa qaabka ay u arkayso Soomaaliya laakiin haddana waxa weey waa states waxaan ka hadlayno masalix baa jiraysa interest ayaa jiraya qofna maslaxadiisa si sahal adiga kaaga ma tanaasulayo adaa waxa laga rabaa in ay dhistid ciidankaaga dhisatid gudahaaga abaabulatid qaran noqotid waa mahadsantiin aadi aad u mahadsan yahay waana soo koobay weli waa ku mahadinaa soo koobistaas haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa Dr. Sharif Usmaan oo sidaan idin sheegay bara jaamacad Muqdisho ka ah bal inuu ka hadlo dhaqaale ahaan sidee Soomaalidu arrimahan ay ula falgeli kartaa soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim qodobkan ka hadli doono waa sida Soomaaliya ay ula falgeli karto isbeddelka ka socda geeska Afrika oo ay bilowday Ethiopia isbeddelka ka socda geeska Afrika oo Ethiopia bilowday wuxuu leeyahay laba qaybood qayb waa qayb Ethiopia u gaar ah qaybna waa qayb geeska Afrika qaybta anaga aan ka hadlayno oo na saameynaysa waa qaybta geeska Afrika aan gundhig u sameeyay marka Ethiopia da cusub sida aanu aragna maantay waa waddan ku dhashay badlaan aadna ay muhiim ugu tahay in uu helo bad muhiim u ah ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa taariikhdana waxaa lagu yaqaanaa in weligiis uu ahaa waddan baddoon ah isagoo si gooni ah arrinta uga dooni jiray waddamada dariska la ah aysay waddamada dariska la ah gaar ahaan kuwa badda ka xiga aan taabto muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay isbeddelka Ethiopia iyo in isbeddelkan ay ka wada qayb qaataan islana falgalaan waddamada dariska ah gaar ahaan hadda sida bilowga Ethiopia Eritrea Soomaaliya muhiimadda goonida ah oo ay u leedahay waxa waaye anoo sababayn doona
مرحله ده هدا لوجو جيرو هدي سومالي ايسان كا قيب قادنين اما ايسان كو جيرين بروغرام كاس بدلكا او سودا برنامج كاس انو سن شقين اي او بدنت سببته وا مخاي marka koobaad Soomaaliya waa wadanka labaad marka Itoobiya laga reebo xagga dhaqaalaha ciidanka muhiimada siyaasadda adduunka taana waxaan ku saleynayaa sida hadda ay Soomaaliya tahay ma aha ee waa sida Soomaaliya sida ay tahay ama ay noqoto marka ay gaarto so Soomaaliya muhiimada ay ku leedahay geeska Afrika waa wadanka u dhigmi kara ama la tartami kara Ethiopia muhiimada labaad oo ay leedahay waxa waaye Eritrea inay barnaamij ka soo gasho aad ay muhiim ugu tahay Ethiopia laakiin arintaas arin sahlan ma aha konton iyo labadi Ethiopia markii Eritrea markii ay xornimadeeda qaadatay وحي فدريشن لقى شيء إثيوبيا طبعا سنة كبعدنا إثيوبيا سقى سبايا ولو ريكت إريتريا صدون سنة أي كو قادتي إريتريا إن حرن مديد دي بوهش مدحوينها ما أنتي إيا مامول ككجرة إيا دادك هغانك وها إريتريا سفي عن أي أحسوستان أرنتاس دارين لآن ما أها إثيوبيا إن وحكو درسدان إيا سيدا أشغين دونتو إيا سيدا دانتاس لو دقاري كرو ku jirista Soomaaliya marka ay ku jirto waxay niyad sami u tahay labada wadanba in Soomaaliya hadii ay ku jirto barnaamijku uu wada shaqeyn karo oo shakigu uu yaraan karo hal hays Carabiya waxa jira kama naas la baasta Soomaalidana waxay tiraa kaliya waalo wareer waay marka hadii meel lagu wada jiro yaani waxay u tahay niyad sami iyo cadayn in barnaamij lagu wada jiro oo faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa loo wada joogo u yahay taa markii aan ka gudbo muhiimadda Soomaaliya waxaa jira laba qodob oo muhiim ah labada qodob oo muhiimka ah waxa waaye ay ku saleysan yihiin Soomaaliya dan weyn ayaa ugu jirta sidoo kale inay barnaamijkaas gasho danta ku jirta waa dan dhow iyo dan fog danta dhow waxa waaye Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto oo marxalad adag ah sababteedana ay lahayd Ethiopia in barnaamijkaas xal loo helo waxaa ka mid ah isafgarasho waaga ka dhaxeeya gobolada iyo dawladda federaalka waxaa ka mid ah arinta Ethiopia ee Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ka mid ah shaqayn la'aanta iyo hirgelin la'aanta federaalka yaani federalism ka naftiis arrimahaas waa arrimaha hadda dhow oo loo baahan yahay in xal loo helo si Soomaaliya ay uga qayb gasho programkaas si habsami ah waayo wadamo dadkoodii iyo dalkoodii ay gacanta ugu jiraan waa inaad barnaamijka aad la geli kartaa uu noqdo adigana sidoo kale adigoo diyaar u ah oo dadkaaga iyo dalkaaga uu gacanta kuugu jiro barnaamijka kale oo faa'iidada fog ah wuxuu yahay barnaamijka isbeddel doonka ah oo hadda ka socda Ethiopia oo regionalka ah loogu talagalay gobolka geeska Afrika
هذا مرحلة ده يكوجرتو وأودن كأوح حوج بدن جيسك أفريقيا ليت كستو أوح كودر سنة إن إتوبي إتوبي هو جان كيدا لذا هاي ويعدا هاسمرك وأوحيابها لو باهين هاي إن سياسة لقيش جيسك أفريقيا إذا كأوح بدن بقالها أوحين عده هجامي سوحي هجامي دونتا أوكله دقنك دقالها سياسة حتى أفك الصومالي مركات فيرس أو أفوين أو وطنية هذا توحى لقيها ومركز الإسلاح قالوا إنه نقطة أفير أو ريجنالا أفير أو جوبلت مركا أنا قوم بس مصور كوين فيرنينا أنا قوم وح فوق فيرنينا الصومالي دوحي تراشر وتوك هاي خير وحكامة دوي وحاسو أن مركز الصود دوبا وحي أباهيهين كتلقل كفكر يديار قرو تانا وحا لوغا فديا هوغانك ودنك ينو قيب تسقاتو وما سنتين هادي هادو ما سنيه هاي دكتور عثمان وحي أباهان توري كتلقل يكفكر أي أباهان تهي تاسو معنى هادو تهي أريمها قدها الصوماليا يودا جيركا يدا يتلاد يدو إن لوم مديايو مركا وحا قسو دوين يا حدا سنتر محمد أمين وارين تاسو هاسو سيكلا قسو دو aan ma sayahay in Hassan iyo haruntaan aragti wadaag ruti aniga waxa aan la iga sii topic ah in aan ka hadlo saameynta siyaasadeed ee arintan ay leedahay iyo doorka looga baahan yahay dawladda federaalka inay ka qaadato arintan waxa ka warqabteen in hadda space aan ku bilaawday saddexda dawladood ee geeska waxaana qayb ka nahay in dawladahoodu dhisan yihiin sida akhyaartiga horeysa ay sheegtay oo wax waliba ay heystaan ay xarumo cilmi baaris iyo hay'ado intelligence xulus iyo awoodii dawladnimo ay u dhameystirantaa marka wax waliba ay ka shaqeynayaan wax waaya dad runtii meel ay ula laabtaan leh iyo taariikh qoran iyo waxyaabo muddo dheer ba ay haminayaan ay ka shaqeynayaan marka anaga waxaan ugu baahan yahay mar waliba marka aan siyaasad noocaan oo kale oo strategic ah oo saameyn teeda fog tahay in aan u diyaar garowno oo runtii aragti der aan ku fiirno oo ka fog waxyaabaha yar ee anaga naga dhexeeya sidaas daraadeed waxa laga marmaan ah in bulshada qaybaheeda ka duwan aqoonyahankeeda culimadeeda dadkeeda wax qora iyo inta siyaasadda iyo uga masuulka intaba in ay aragti ay ka yeeshaan runtii siyaasadda arrimaha dibadda ee noo qoran yacni wax xaddidan runtii adduunka hadda meesha uu marayay isbedelada jiro wax fara badan ayaa isbedelay marka aniga waxaan ugu baahanyahay inaan runtii si dib ah arintan aan uga fikirno oo aan uga hadalno oo ra'yiga ku haboon inta karankeena aan ka bixino 1999 markii burburka ku dhacay wadankeena Ethiopiana isbedel ayaa ka dhacay anaga wadankeena meeshaas ayuu ku burburay laakiin Ethiopia way badbaaday Ethiopia oo ay markaas jabhadii hoggaaminaysana ay ka mid ahaayeen jabhadii Soomaaliya ay runtii ay taageertay in bilaawgu waxay muujiyeen in ay Soomaalida inay danaynayaan marka Ethiopia dhexdeeda la fiiriyo ay bilaabeen si ay iyaga awooda maadaama ay minority ahaayeen ay awood u sameystaan iyo isbahaysi in ma xilligaas waxaa xoog badnaa intaa ka warqabtiin dagaalka ONLF iyo Soomaalida ay qabtay iyo inay isku qancsaneen nidaamka markaasii jira ugu dambeyn waxay gaartay siyaasadda xilligaasii jirtay in iyada ay noqoto tan hagta siyaasada Soomaaliya guud ahaan gobolka igad haddii aad ugu laabad simple waxa ay ka mid ahayd waxaad la dareemi karaa inay mar waliba qayb ka tirsan xafiiska arrimaha dibadda ee Ethiopia siyaasada dawladda ugu saameynta badan igad ee Ethiopia dawladda anagana dareen naftooda waxay rabaan inay igad soo marsii jireen marka igad marka afiirnaysid region walba adduunkana waa wax caadi waaye qof ayaa mar walbaba big brother ka ah anaga maadaama dawladdeena burburtay oo dawlad macna la ahayd mar waliba waxaan iska noqonaa dawlad ku meel gaara iyo inta Soomaalidu isku mashquulsanta ayaa ka bandeed marka waxaan qabaa maadaama fursadii 1999 ka dhuntay haddana nafteeda in si weyn arintan looga fikiro oo haddii fursad loogu bedeli karo fursad loogu bedelo taas waxaan kala jeedaa annaga geeska Afrika ayaan deganahay meel strategi ku yaallo adduunka cid walba ay danaynayso oo tartanka ka dhexeeya geopolitics-ka marka Red Sea iyo waxa ka socda aan fiirino iyo Paris-ka waxa la sheegay waday cid walba way ku darsatay laakiin adduunka sida uu danaynayo ay aad u weyn tahay haddii annaga
aan runtii si weyn aanan arrintan maaragtay u akhrin oona ugu faa'iidaysan isbedelada ka dhacay gobolka, yani horumaro far badan ayaa laga sameeyey. Biyahan iyo baddan weyn aan haysan haddii aan runtu si uga faa'iidaysan macna uu samaynayo ma jiro. Laakiin taas waxaa ka horeysa marka hore in aanaga leenahay capacity-geeda, in aanaga leenahay siyaasad fog oo aan wixii aan leenahayna ku haysan karno oon ku ugana faa'iidaysan karno. For example, sida uu ka hadlay Xasan, Ethiopia dad ayaa joogo, annagana waxaan haysanaa bad. For example, sidee suuqa Ethiopia ee 100 milyan aan uga faa'iidaysan karno annaga oo leh dhul iyagana loo baahan yahay oo la investigate karo. Runtii xilliga maanta aan joogno waxaa aad muhiim u ah oo looga baahan yahay dowladda. Waxaa aad looga hadlay in maaragtay Cabdullaahi uu sheegay in maaragtay dowladda centerka ay ahmiyadda ay siiyeen. Ka horta waxaa la rabaa in la fiiriyo dowlad waliba saddexdooda kamid ah, mid waliba duruufaheeda qaaska ayaa haysato. Waxaa la rabaa in anaga dirasno Ethiopia. Ethiopia cusub ma tactical wax ahaa wax uu rabo ebay, mise waa wax istraatiijiga? Waa in runtii si fog loogu akhriyo ayaa loo baahan yahay. Ethiopia ana waxaa aaminsanaa systemka maanta jira waxa muhiimadiisa weyn uu saari doonaa gudaha Ethiopia. Ethiopia isbedel ayaa ka dhacay politically, ma degana iyadana fahanteeda. Marka in uu ku mashquulo siyaasad arrimaha dibadda in uma aha hadda priority, waxa muhiim u ah wax waaye waa gudaha Ethiopia. Waxaa farqi u dhexeeya waxa damaca iyo rabitaanka Ethiopia soo jireenka ah oo ah in ay hesho bad, inay hesho awood ay gobolka ku sameyso, ay ku hogaamiso, iyo tan xaqiiqada oo jirta runtii ah waaqica. Sanadihii ugu horreeyay sida ay TPLF ay u taageersanay Soomaalida, ay rabta inay garab ka hesho, ay la shaqaysato, maanta Abiy Axmed wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay iska xiro in walba ayuga imaan karaan maaragtay oo si negatifa looga saameyn karo isbedel ka dhaca Ethiopia. Spacy ayaa ka jira Ethiopia gudaheeda. Marka waxaan aaminsanahay marka ugu horreeya inuu muhiimadaas saari doono taas. Annaga taata lamida waxaa noogala baahanya waxa waaye waa annaga haddii aana midnimo jirin Soomaaliyeed, haba yaraatee wax weyn oo aan ka faa'iidayno ma jirto. Haddii la yiraahdo maamul goboleedadii ayaa laga soo xiray, runtii dadka Soomaalidu ma jecla maamul siyaasad arrimaha dibadda leh, qof jecel ma jirto. Federalismka adduunka hadda jirana kuma shaqeeyo, laakiin nidaamka federaalka Soomaalidu way qaadatay. Marka farqiga u dhexeeyo in federaalka uu jiro iyo in maaragtay habdhaqan gooni ah oo aan habboonayn runtii la diido farqi ayaa u dhexeeyo. Cid waliba oo Soomaalidu ma ogolo in dowlad dowladaha ka shaqeeyo aan ka amar qaadan ama arrimaha dibadda siyaasad ku leeyahay. Dowladaha gobol ka jira iyo adduunkaba arrimaha dibadda ma lahan dowladaha federaalka. Taas waa qodob. Laakiin waxaa iyadana muhiim ah haddii albaabka lagu soo xiray in dowladdii federaalka iyada nafteeda guurto oo intii kale ka tagto, macna ay iyada samaynayso ma jirto. Waxaa annaga micno ku leenahay oo waa in dowladda Soomaaliya ay dadkeeda iyo deegaankeeda ay iswataan oo ay siyaasad ay leeyihiin ay uga faa'iidaysanayaan. 1986 haddii dib loo fiiriyo, Ethiopia iyo labadii xukun ee jirsaad bare iyo Mengista waxay ku heshiiyeen waa xilligay iga la aasaasay in mucaaradka labada dhinac la dagaalamaan. Waxay awoodeen in mucaaradada ay la heshiiyaan kabacdina iskaashi meeshaas uu ka bilaabo. Mid waliba waxaa muhiim ahayd inuu mucaaradkiisa oo inuu ka adkaa karo aaminsanaa haddii dowladda kale ay ka joojiso taageerada. Ugu dambeyna fursadaas way baaba'day. Marka mucaarad awood laguma joojin karo, laakiin waxaa lagu joojin karaa waxa waaye wadahadal iyo isfaham, iyo inay dadku ownership ay leeyihiin waxyaabaha istraatiijiga ee ka dhexeeya. Sidaasi daraaddeed annaga haddii aan arrinta ishuga Soomaalida oo isa haysto oo maamulo isu haysano oo siyaabo kale siyaasiyiin isu haysano oo qabaa'il isu haysano, wax micnaa oo ay noo samaynayso arrintaas ma jirto. Dowladahaas dhisana way soconayaan. Marka sidaasi daraaddeed waa inaan muhiimadda taas aan saarna. Waa in istraatiijiya qoran Soomaalidu ay waxa ay leedahay ay rabto ay ogaata. Ma aha in ciddii dan naga leh haddii aan isqabanno iyada nafteeda ay noo soo marto hay ahaato cid kale Ethiopia iyo naloo soo maro danihi naga lahay oo ciddii naga weysa ay meel kale ku timaadaan, macna ma samaynayso. Aniga marka waxaan qabaa Soomaalidu waxay u baahan tahay inay iskaashato oo is-aqbasho. Haddii aan taas lagu guuldarayso oo la heshii waayare, waxaba yaraatay noo imaanaya ma jiro. Marka nidaamka jira annaga aan leenahay waxaa laga baahan yahay inuu sidaas u fikiro, isagoo awooddiisa wato oo dowladda iyo shacab aan wada socono. Markaas ayaan micno ku leenahay. Haddii kale runtii arrintaas waxay noo faa'iidinayso ma jirto. Waxaa kaloo qodob muhiima aan rabaa inaan ku fogaado ma rabay arrinta Jabuuti. Qoraalo badan laga sameeyey loo maalin ka hor waa arkay sinkeyan qoraal weyn oo aan Munika Jumcanaagta wasiirada arrimaha dibadda
aan odageeda oo runtii xataa la taliyaasha madaxweynaha lagu tiriyo uhuru iskuna dhowyihiin wuxuu ku qoray inay wax ethnicity ku dhisan ay tahay waxaan oo ka socda uu leeyahay geeska oo koshitid ay yihiin oo de soomaaliya oromo ay leeyihin laakiin arrintaas keliya maaha jabuuti waa laga tagay jabuuti maxaa ka saar maadaama geeska ay ku jirto annaga marka dadka geeska jabuuti waa laga tagay jabuuti maxaa ka saar maadaama geeska ay ku jirto annaga marka dadka geeska la yidhaahdo dad marka la yidhaahdo soomaalida labaa noqonaynaa maxaarada waa ku horeynaa oromada dadka kusoo xigo ilaa 7-8 milyan aa noqonaynaa marka soomaalidu meel kasii joogto in ay meel wada joogtana runtii muhiim waay waxaan xusuustaa dowladdan dowladdii ka horeysay in arrintaas la bilaabo suudaan iyo soomaaliya iyo etoobiya in geeska arrintaas la bilaabo markii arrintii oo suuqa bariga africa annaga aan runtii ay inoo suurtogeli weysay ilaa haddana dadaalka uu socdo maanta ugu dambeysa aqrinaya laakiin loo baahan yahay in aan helno suuq annaga aan uga faa'iidaysano khayraadka aan haysano waxaan kusoo gebagabaynaa waxa waay wax waliba waxaa asal u ah siyaasadda arrimaha dibadda waxaay ku dhisan tahay tan gudaha annaga wax waddankeynu u burburay oo u jiri waayo waa annaga oo isaqbali weyn macno ma samaynayso in maaragtay annagoo kala socono aan maaragtay siyaasad dowlada naga waaweyn oo naga taariikh badan oo naga xiriir badan in aan maaragtay ka faa'iidaysano ma suurabayso marka waxa aan rabnaa in aan ahmiyadda ugu weyn ay noqoto in soomaaliya istraatiijiya adag ay ka yeelato arrintaasna la adkeeyo oo ay noqoto mid maadaama generationada dambe ay saameynayso oo heshiiska aan galno uu noqonayo mid jir waxaan rabaa marka pointi aada looga hadlaa jira waxa waaye arrinta badda iyo sida ay uga hadlay madaxweyne maalinta uu tegaayo ahayd maalimaha taliyaha ciidanka ethoobiya oo ka hadla oo ethoobiya sidaan kuma jiri karto waxay u baahan tahay waa inay bad heshaa hore sidaan kuma jiri karto ani waxaa aaminsanahay in bad maanta ethoobiya inaga xoogaysa ama inaga xoogi karta inay jirta ma aaminsani adduunka heshiis iyo isfahamnaa jira haddii annaga aan aqbalno oo annaga aan dhulkayna dhibno gooni waa laakiin mana filaayo taas soomaaliya 2006 ka bacdii 7 in xoog lagu qabsan karo caqligaas wuu dhammaaday wixii intaas ka dambeeya waa siyaasad marka annaga aan rabaa siyaasad dalkeena dadkeena u danaynayso inaan la nimaado oo aan shaqsi iyo koox toona aan aynan fuli karine soomaalinimo iyo wadajir aan ku geysan aad ayaan u mahadsantihin aad iyo aad u mahadsan yahay dhammaantood waa soo gaagaabiyeen aadna waa u mahadsan yihiin idinkana si sharaf oo disibliin iyo sharaf muujinaysa aad u fadhideen hadda waa dukanaynaa insha allah sidaan sheegnay anugu marar badan waa sheegaa masaajidka rasuulku waa isu furaa sal allahu alay wasalam haweenkuna gadaalay ku dukajeen ragguna horay haddana xasaasaan samaynaa horan annagaa ku dukanayna gabdhuna halkana nagu dukadeen markaan dukanna isku soo naqaynaa insha allahu tacaala aada u mahadsantihiin dhammaantiina caqabadaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa siyaasadda ay nagula dhaqmi jireen waddamada darisku si taa loo gaaro marka in waddamadan dowladda cusub iyo siyaasadda cusub aan la falgalno waxaan aniga u arkaa aragtidayda inay tahay aad iyo aad arrin muhiim u ah oo marxaladan aan uga gudbi karno haddaan si caqli iyo xikmad leh aan u dhaqanno waxaan arkaa ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwa ijaabi ah ama kuwa maaragtay fiican waxaa harayna waxay ku xidhan tahay dadka soomaaliyeed guud ahaan dowladda mucaaradka dadka waxgaradka ah siday dhammaantood intay u midoobaan meesha ay maraayaan u gartaan si aan u gaarno hadafka fog ee aan u soconno aad iyo aad u mahadsan yahay waxaan rabaa inta badan dadka soomaalidu waxaa culays ku haya colaadihii iyo waxyaabihii soo maray etoobiya iyo soomaaliya laakiin hadda ka hor waxaan xusuustaa asmara maraan tegay oo madaxda eritriya aan la kulmay waxaan ku yidhi dagaaladii la galay oo lagu jabay bal ka hore maxaad ka faa'iideen maxaa dagaal culus baa la galay marka waxay yidhaahdeen inaan si toosa u kala go'nay oo aan mar dambe eritriya etoobiya duma isku jira inaan la arki doonin ayaan ka faa'iidnay 99 marka saas leeyihiin marka waa la wada qabaa calaamada su'aalka ah armaa lagu liqaa iyo armaa sidaas oo kale sidoo hadda ka sheekeyay doctorku 52 xornimo inay qaateen xornimadoodii 10 sano kadib ay waayeen 30 sano kadib u dagaalameen dagaal culus haddana marka la galeen oo kii la yaqayno hadeer dhacay 99-kii hadda cabsidaas iyadoo jirto haddana in iskaashi iyo waxwadaqabsi imaan karaan waayo waxa meesha jira iyadoo cabsiduna jirto bini aadanku haddowsan ayna jirin wax markaas karti u baahan haddaynan hortaagnayn wax macnaaho badan ba male aan kusoo dhaweeyay doctor shariif hal daqiiqo kale isagana inuu wax markaa ku taagan inuu yidhaahdo bismillah aniga tan igu muhiimsan waxay tahay
برنامج كسته او لغلو فائده يا فائده الان بوليه لكن فائده دي سأقوه وحي إيمان كرتاه مركا آد أفيرساتو أو آد دارينتو برنامج كاس فائده دا أوليه يهي يا فائده در خساريهيس آن لهو تاوحي كوكي نيسا مركا إن آد ديار گروودو أو آد فلنقيسا برنامج كاس أو آد موقف كيالتو haddii aadan u diyaarsanayn barnaamij aad galeyso waxa laga yaabaa khasaarihiisa iska dhaafi faa'iidadiisa inay khasaaro kugu noqoto in Soomaalida wax garadkeeda marka waxaan ku dhiirigelinayaa in barnaamijkaas loo arko sida uu yahay oo ah barnaamij u baahan in loo diyaar garoobo in baaritaan lagu sameeyo in siyaasada dawladdu ka yeelato in la diyaariyo barnaamij wanaagisa iyo wanaag la'aantiisa iyo Soomaalidu meesha ay ka geli karto iyo meesha aysan ka geli karin hore loo diyaariyo oo markaas miiska la isugu yimaado iyadoo wax walba ay diyaarsan yihiin waa maxsanti marka iyo senator Amin hadii ma santa in wax weyn aan ku korinayo malaha fikirka ugu weyn aniga muhiimada ila waxay tahay arintan oo kale marka laga hadlaayo waxa ugu muhiimsan in la fahmo aniga waxaan aaminsanahay in fahamka runtii arintan isbeddel degdeg ah oo xoolo ku socda ayaa gobolka dhacay in faktorro badan oo saameynaya oo mid regional iyo mid international ba u jira in saameyntaasna way muuqataa oo runtii dawladaha qaarna si aad ay u saameeyeen dawladaha qaarna ma aragtay ma la soo qaadin annagana waxa loo arkay inay muhiim ino tahay inaan qayb ka noqono iyo sheeg isbeddelkaas marka annagu waxaan u baahanahay inaan aad u fahamno awoodaha draft gareynayo iyo cid waliba cidda gadaal ka taagan yaa wada sidoo u socda ani waxaan qabaa inaan dood dheer laga gelin in xasuumadii ugu horeysay nolol dirana waan tagnay waa ka qayb galnay laba shir hore ay Soomaali ka qaygashay intana waa la imaanayaa kan ugu dambeeyay marka waxa waayo waxaan rabaa arrimaha noocaan oo strategic ah oo horena iskaashigaan madaxweynaha uga hadlo barnaamijka ministerka Ethiopia markuu yimaaday oo in dekada afar ah la bixinayo la sheegay oo u baahanahay iskaashi inuu dhaco in iyada oo marnabaha yaani si fudud oo iyada cid hadalkeeda maqashay aan la arkin la soo tuuray in haddana space-gaas xul uu ku socdo oo mar leeyahay waxaan noyelinay hal madaxweyne marna ma aragtay maba ka hadlayno oo barnaamijka Ethiopia markuu ku laabtay wadankiisa oo yiraahday maxaa uga baahan tahay inay yeeshaan ee sheeg nimankii recover gaadka state Soomaaliya buu shaqadeysa dadka Soomaalida cabsi taariikhi ah ay qabaan ayaa jirto mar haddu dagaal dhaca dhibaato far badan dhacdo from qarnigii 16aad dagaalka xamkuray uu gaaminayo ilaa iyo hadda intaas oo dagaal ayaa dhacay dadka Soomaalida Ethiopia marka still heshiis boqolkiiba boqol meel lagu gaaro ma jirto adduunkana dadkii dagaalka labaad ee adduunka koowaad iyo labaad isku dhameeyo maanta waa aragteen boqol sano ayaa loo dabaaldegaya durhaad yacni adduunka interest iyo masaalixay wada waageen laakiin ayagoo mir qaba oo niga buuxisaysto uu ka yacni waxa uu rabo iyo wuxuu ka faa'iidaya u yaqaan ayuu kale ani waxaan aaminsanahay waxaan u baahannahay inaan aad u fahmno talo badan la geliyo arrinta aysan sibiq nagu gelin arrintaas marka waxa waaye kaligeenna ma taagnaa karno waa u baahannahay inaan waxa aan haysanana ka faa'iidino in istaraatiijiyada Soomaaliya yani adduunkaan oo danaynayana si positive maaragtay oo dadkeena dadkeena generation soo socda wax taraysa in maaragtay aan uga shaqeyno ayaa raba laakiin capacity go liita in talada wali waxaa mudaa in anaga inta isku mashquulsanahay ka badan tahay waxa gobolka inaan la socono siyaasada wadankeena ma degana yani hadda isaga sheekeymayno marka iyadoo dawladda dhexay maamulada isan ishaysan macna anaga noo sameeymayso in maaragtay mid kale u gudbo marka waxaan qabaa pointiga aniga oo ku wareegsanaya hadalkayga waxay tahay waxa waaye laba shay arintan oo fahamno oo waqti siino oo need wanaag ayaa hadda hawsha ku socota ilaa hadda in communicate soo socda oo ni wanaag aslaq bara laakiin maxaa ka dambeeya aad la isu wareeyo waxa aanahay waxaan u baahanahay iyo waxa ka iman kara iyo sida aan u gaashaamano taas inay tahay maaragtay in aan muhiimada weyn aan siino markaas ayaan runtii fursad taas u bedeli karnaa inaan runtii wax weyn oo dalkeena dadkeena wax u taray oo imaadaan aadama city dhammaantood aad iyo aad u mahadsanyihiin soo dhawaada mar kale haddana waxaan furaynaa wixii faallo ah iyo wixii su-aalo ah aan furaynaa marka waxaan shanshan ayaan u qaban doonaa haddii alla idmo magacaan qorayaa marka hore
marka waadinka warqaba inta ka cansta aqto ka warqaba marka waxaan ku soo dhaweynaa xildhibaan Cabdi adinka ciyaar jacal u taqaanaan laakiin waxa ka feenad inaan saddexdiisa magac oo quruxsan sheego laakiin ku soo dhaw soo siiyo mikrofoonka hal soo siiyo aw mikrofoonka laba waxaan filayaa inaad u baahan doonto inaad xogaa aad waxaan si kaamirayku kaan inaad ku jeesato dadweyna haye ok ok haye kusoo ana Mar Ibrahim walan saddex geesoodkan ama tribunal agreement tigaan adigu dhex maray wadamada geeska waa mahadinaya runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa taas waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay leedahay dad labeen iyo aqoontii dalka oo walaaca hadda sida Dr. Shariif uu ka hadlo kale in aanu xakameyn karno intaa kadib haddaad iyo ogolaataan toos baan baarlamaanka uga yimid waxaan jeclaan lahaa ummadeen aan la wadaago laba shay oo maanta baarlamaanka dhacday waan is leeyahay waa arrin farxad leh in shacabka lala wadaago oo xiriir la yeelan karta waa maro in muddo markii ugu horeysay laba sharci oo loo ogolaaday waa sharciga minaliyaasha ama xirfadlayaasha caafimaadka oo baarlamaanku maanta uu ansixiyay sharcigaas oo runtii xakamayn doona goobaha caafimaadka iyo dadka health professionalska waa hambalyeynaya baarlamaanka iyo xildhibaanada oo mahadcelinaya shacabkana waa la wadaagaya iyo baarlamaanku isna ansixiyay maanta in miisaaniyad loogu talagalay ciidamada qalabka sida kaalintii ay banaayeen wadamadii saaxiibadaan ahayn oo runtii dhaqaalihii bixin jireen kala laabtay in dawladdu ay suurto gashay inay minaha 22 milyan dhibic shan in baarlamaanku maanta uu ansixiyo ciidamadayada bishan October, November, December mushaarkoodii saaxiibka ay helayaan taasna ay keentay in aanu baahidii dibadda aanu qabnay aanu minaha ka badbaadnay intaa kadib ku noqon maayo waqtina ma gelinayo maxay yeelay dad aqoon u leh ayaa mowduuca minaha taabtay marka ma rabo riyada madaxda geeska Afrika ay ku riyoodeen isdhexgalka wadamadan calaaddu haraysay boqolaalkii sano la soo dhaafay waxaan u arkaa inay riyo fiican ay tahay waxaan rabaa dhinac inaan ka istaago dhinaca inaan hambalyeeyo ilaahdo hambalyaan leeyahay gaar ahaan madaxda dawladda madaxweynuhu uu horeeyo in Soomaaliya markii ugu horeysay muddo ay barnaamijka ay garwadeen ay ka tahay xaq u haduu qaraariya soo qotobi maahan inaanu ku hambalyeeyno weeye oo aan ugu ducayno ilaahno ilaahay kula garab galo riyooyinkaas marka waxay u baahan yihiin in si ficil ah sida banalku ay u sheegeen dalka lagu la soo laabto laga dhigo sharci laga dhigo baarlamaanka la horkeeno golaha wasiirada la horkeeno intaan marka intaas ay sa dhicin ayaa haddii waad garan karaysaa si darada jirta waxay tahay sida aad waayadan baad maqlayseen su'aalada kulliga ee iska wada siyaasiin baan u nahay 15 milyan ama 20 milyan oo kulli waa wada siyaasiin weey marka qolo walba waxa ay micnaha ka sameeyay adigu dood u gaaro sida waxa horboodahay adigu siyaasiyiintii hore ama siyaasiyiin cusub oo runtii danahooda ka dhaxarku waa anigu waxaan ku fiicanahay Dr. Xudni bay u leeyahay saacaddii baa micnaha kugu dhacday ama bacda xataa weli ma oranno ma gaarin micnaha weli laakiin waxaan isku dayayaa inaan micnaha soo koobo marka waxaan leeyahay sidaan horeyba u oran jiray haddii xaalad dhaca dawladdu waxaa baarlamaanku uu idmay awoodna u siiyey inay xiriir la sameyso dalalka dibadda siyaasadeeda arrimaha dibadda kadibna ay annaga nagula soo noqoto baarlamaanka iyo shacabka ay la wadaagto waxaan inta badan idhaahdaa dad waxaa u imaan daran qofka inta maqaayad yimaada shaah dalbada shaahaas
انت لا سو ودا اما غبر اما ويل ويترره منها بريان وي اسو جيران غبده يا رغبه مركو او كينو سغو ددمي يراهدا شاهانو سكر ملايغا علي وحنا اورن لها مركا دولده فرصد ان سيندو ان بل شهر دمنو سيده ويهي مركا دينع كايغو سو كوبا انيغو خندبي كبقاهي انو وقتي ميكروفون كايغا قاطو ولاع يو كايمانيا ولاع و هو كايمانيا dadkii siyaasiinta oo dana gooniye macnaha kale ayuu ka imaanaya waxay leeyihiin oo arinta tan macnaha ay leeyihiin arinta tan shida soo socota dibba soo socota tara imaanaysa waxaan leeyahay marka shaaha la dhameeyo waxaan ku soo qatimahay Soomaalidu tixii tarabey waxay isugu tiraahdaa xudubey way ogolaanaya marka aan intaan idaado oo aan inta badan maadaama suugaanta Soomaalidu ay wax ku fahmaan saddex aray meel u baahan sodon lagu yiraahdo oo arintan aan leeyahay erayo Cabdullaahi Cali Madobe u tiriyay waxa ku jiray anigoo la hadlaya qoloyinkan isku dayay inay jidgooyo u dhigtaan isbaaro riyadan madaxda geeska Afrika ay riyoonayaan waxaan leeyahay qab midkan lahayn dhulka quruxda badan qeyraadka yaal qada maalin iyo qabaanimo ka jecel qamudki ha galo qabrigiisa ha duumo kii qardoofa iyo qabiil la isku diro talalaaso wada qoon nabar ku yaal hadba qolof ka rida xeer qabanay iyo qaynuun ha jiraan leeyah marka waxaan markale u maadacelinayaa anigoo waqtiga beeqaaminaya madasha gudoomiyaha madasha aragti wadaag Cabdullaahi telefoon oo runtii maanta suurto geliyeen halkan isku nimaadno waa xadaaraddu ayay micnaha ka mid tahay inaan anagoo aan waxaan ninkaanu Mareykanka yimid oo saaxiib aan nahay baan waxaan u sheegay Mareykanka Soomaalida joogta ama cid walba shir saaw eeda badan oo saal la isku dhaafsay ma ku aragtaa baan ku faanay ma arag buu yiri mana aniga duqbulowna la soo dhaweeyo ama sad ayaa nimadan xooga kaaga leexdo inta ma siin doono laakiin gudoomiye shir waxa qosii doona shir wax gudoomiye shir u dhig waxba kama qabo waa qof mar u dhig wiilka u dhig wiilka u dhig waa maasan tahay inuu inuu la yaray hore siirada waa ka war qabadeen waa u jeedaa sidii ku dooday moqti ka soo bismillaahir rahmaan rahiim adoon magacayga waa Cabdirsaaq Cabdullaahi Cusmaan anigu su'aal baan qabaa su'aashaydu waxay ku wajahan tahay si khaas ah professorka waa maasan tahay laakiin waxaan leeyahay maadaama ay hadda barnaamijkan oo saddex geesoodka ay ka maqan tahay Djibouti aan ognahay dad la walaalannahay ilaaqaad badan leenahay taariikhda Djibouti iyo Soomaaliya ka dhaxaysa dib ugu noqon maayo hadii ay hadda ay ka maqan tahay maxay saameyn intee leeg buu barnaamijkan ku yeelan karaa hadii lagu soo darana kalsooni intee leeg ayay ku qabi kartaa maasantahay waxaad u dhiibtaa wiilkan shaarka wiilkan socso wiilkan u dhiibaa shirwa asiga ay dhalinyar hal siiyo moqto marka waa yaa soo isaga ma farin kartaa okay amaan marka hore waad salaamay magaca ku bilow magacaygu waa Cabdiqaadir Shirwa waxa la yiraahdaa panelka iyo aragti wanaag iyo dadka kale oo ka soo qayb galay xilwanaada dhamaan oo salaamaya barnaamijka sida smoothka oo fiican oo wanaagsan oo ku socodana xundubay idaadiyaha aad baa u mahadcelinaya waa arfiican anigu waxaan qabaa barnaamijka mawduuca ama kala fiiriya mustaqbalka geeska Afrika wadan walba dan khaas ayuu leeyahay oo ku cabiraya baahida dalkiisa ka jirta mar walbana waxaa dhici karta siyaasadan la ciyaarahaya in mararka qaar adiga lagu handada Soomaaliya mar waxaa lagu dayay in xog lagu qabsado marka positive-ka aad uga wada hadashayna marka ma dhici karta maadaama 2007-dii lagu guuldareysay in Soomaaliya xog lagu qabsado in siyaasad kale loo bedelay in Soomaaliya raamanta in lagu bedelay in siyaasiyan in la rabo in ayadana siyaasiyan lagu qabsado oo lagu carab jilciyo oo lagu soo dhaweeyo lagu durbaanto maanagana anagoona ka fiirsan barnaamijkaas aan si fudud aan ku galna marka aniga waxaan leeyahay barnaamijku economic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan in xiriir la sameeyo ay wanaagsan tahay laakiin su'aasha taagan waxa waayaan Soomaaliya inay Ethiopia iyo Eritrea la midowdo oo wadan aan noqoto maxaa dan oo ugu jira dhaqaale inaan la wadaagno inaan siyaasadanada aysan interfere nagu sameeyin waa arrin wanaagsan maxaa dan oo noogu jira waxaan kala su'aal ka raacinayaa heshiiskan hadda socdo
oo madaxweynuhu noo sheegay inuu mid ka saddexaadna ka dhici doona Muqdisho annagu maadaama ragina khubarada aadka aad barnaamijka ugu dhundhalatihiin maxaa challenge ah oo muuqdo oo asleedihiin waxay u waxay muhiim u tahay in laga taxadaro oo barnaamijkan xoog lagu saaro waxaan kala ku soo gabagabeeyay hal mar adigoo raali ah xundubay waxaan qabaa aniga barnaamijka in la talabadiyo waxaan kala ku darsanayaa dadka mucaaradka ah oo political stakeholders ka ah in doodahan la badiyo maanta aragti wanaag ay keentay in la badiyo anoo ixtiraamaya xildhibaan Cabdishire aadna qadarin iyo ixtiraam iyo wanaag u hayo waxaan qabaa midka mucaaradka iyo midka muxaafadka intaba dowladda wada leeyihiin dantar way ku jirtaa marka nimankaasna in aragtidooda la dhiibto doodahan la badiyo lana soo dhaweeyaan qabaa in aad looga taxadara barnaamijka aan dabin ku gelina waa soo dhaweeyna waa maasantay بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مرعي وحالي هذا أحمد شيخ علي وحنوما تعلني أضياء شبان سوق من قابيي دود ونالقان ما تعلنك بعدي مرعي وحالي هذا أحمد شيخ علي أنمر الوقت كعليو رنتي وحن ربائنا نحوق غال حظه مركان رنتي وصفي عن سكين برو أنا أضياء شهر الدولة هور أشغين جيران هاي وزارة أريمة بدنا كشغين جري واحدة إسكاشي عالمية على حسن وزارة مالية ده مركز ده يجي لو ده نجري عايز بيا نجري ما عاد كده من وزارة وزارة أريمة بدنا الصومالي نكبر حي هرير عالمي أنا مصر بنك سمي لكن هذا السياسة ده ونكبر حي هذا سفر كذا شقيا مركا وح أن كه الله مركا ووح أن أقون أقوله فان سنة لما أنه الشيء سيد أي دولة دي الصومالي الرئيس كجلين أما تيم اللي ترجع الجلين وحب بربر كوري ما دام واحد كاشي عالمي أنا ما أدري بدك إيش غين جري أما واحد أنا بقول جو كها قرار كذا كله كلها أما واحد أخليه فيل كذا هاي بهاي مركا وحرب أنا روح عدي وضدك الصومالي ذا وحرا سأنتاب محوها إذا عادين وميديان واسكبتي هدول كورن ياهي سياسيين تين قفل بون سياسة وكجرا وسهل يا رأي يوسف دي مانيا مركا أنا وحوك العديان ربع ورت قلب كوباد ورت مدة كوباد هشيس وحالي هذا هو هشيس وحاجيلي كره الدولد وحال دقالة هدوية انتجريشن دقالة هدوية هي يمسي على سلالة هدوية هي يمد بلماسي هدوية هي هشيس كوا إن حكومة ده هدي قشو وإن كومتي أوقلا للفقرة يعني عيادة وككوبين يهي انت صنو صعونا هي وحو يهي وحو كساب سن يهي وإن القرى هشيس كاسي شرع من نقول هدنا إلا بارلمان كواسحي هدنا مدحوينها وصيح بروسيس بومرا waxa hadda laga hadlayo integration kan iyo dhaqaalahan Ethiopia iyo Somalia iyo Eritrea laga hadlayo waa bayaano waxay la mid yihiin hadafyada midowga Afrika hamidooda Afrika riyada Afrika oo hal wadan Afrika hayeelato Carabtu hal wadan ha noqoto oo waligeed 100 sano la dhahay yey la mid tahay horta waxaad rabaa in la ogaado in isan jirin wax heshiis oo la galay mid labaad processka hadda la maray maxaa anaga faa'iido noogu jiro maxaa san oo waxa Soomaaliya ana waxaan aaminsanahay aqoon ahaan iyo maskaxiyan markaan daraasad ku sameeyay adawga ugu badan oo laga wardiyeeyay jirtaanka iyo qaranimada iyo Soomaalida inay tahay Soomaalida nafteeda in Soomaal waxa uu weyn laga wardiyeeyay Soomaaliya jirtaankeeda waa Soomaalida anoo sideetan jiro diblomaasi aan qahay tiri lixdan baan maanta galay caruurteedii baa hadda jaamacada ka baxay waa qasaariya waqtigeen anay waa naga lumiyeen inaan caruurtan ee generic shows asaan u badbaadinay inaan ka hadalno waay Soomaaliya waxa afduubay oo dhibaateynay waa Soomaalida waay marka xaqiiqda loo hayo heshiisadan hadda socdo waxa hadda nidaam cusub oo aan aqoonno federaal ah wadanka la qaatay dawladaha la dhisay nidaamka tikreega ah hadda dhisay building blocks baa yaala waa dawlad dhex ka dhex dhisan 84 wadan baa adduunka federaal ah ama confederation ah ama devolution ka keyo kala wadan adduunka siyaasada arrimaha dibadda iyo foreignka waxa siyaasada arrimaha dibadda iyo military iyo immigration iyo siyaasada dhaqaalaha oo maamul goboleed uu shaqo ku leeyahay ma jirto kama amar qaataan waa building waa dawladda ka garab dhisan bay ahaayeen waxa dhisayna waxay ahaayeen dawladda hadda laga cabaadayo leey amaan isku darsana war hadii aragtida ay timaado markii aan waxaan u arkaa hadii la yiraahdo nimayo Ethiopia cusbada siyaasadooda isbedeshay war intaan xoog lahayn oo qasab aad mu qabsan lahayd ilaa amaanayna adinkana waa doob baahantii fursadahan aan ka jiro suuq baan ka jiro population badan baahaysan waxyaabo badan baan ka haysan anigana badan leenahay ganacsigan ku fiicanahay aan wax isweydaarsino midda kale article yar oo shalay waxaan akhriyan rabaa inaan la wadaago
oo kenya standard uu qoray yaan shalay akhrinay nin oo aqoonyahan oo security advisor uu madaxweynaha kenya ayaa qoray wuxuu leeyahay bariga africa waxaa ka talin jiray oo siyaasadeeda heshiisku ahaa dadka bantuga oo kenya iyo uganda iyo xabashida amxaarada qowmiyadda la yihahdo ethiopia ayaa heshiis u ahaa siyaasadda way isbedeshay dadka kushaytiska la yidhaahdo oo soomaalida iyo oromada iyo eritreyaanka oo isu asal ah yaa hadda yaa alliance bay yidhi marka anagu waxaan aaminsanahay xoogaa in dhinac aan soo gaabinayaa in dhinac ahaan in waxa hadda ay anigu maamulkan uu wado siyaasaddan waxaan u arkaa un in faragelintii tooska ahayd oo waxba laga qaban karin iyo maamulada ay samaysanayeen iyo wixii war wixii naga daayo aan wax wadaagno waxayno inay arrintu tahay laakiin wax heshiis soo dhacay iyo dekeda baxay iyo midna inaysan jirinbaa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 
iyo marti sharafta oo iyo qoyaanka waxa garad kulligood salaan kadib waxaan rabaa inaan anigu laba su'aal inaan teamka weydiiyo khubarada meesha fadhida kulligood hal comment inaan ku daro hal faallo sidaan ognahay soomaalidu qaladaad badan oo siyaasi qaladaad badan oo siyaasadda arrimaha dibadda ayay hore soo gashay waxyaaba badan oo marka qaladaadka ay gashay ah ayaa sabab u ah soomaalidu inay burburto meeshan maanta ay joogto waxyaabaha u sababan waxaa ugu badan degdeg iyo yani arrintii oon la darsin oo khubaro aysan ka fadhiisanin oo aan la fiirina cawaaqibta ka dhalan karta tallaabada maanta la qaadayo waxaan marka qabaa commentigii baan dul taaganahaye dowladda soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxda qaranka ugu horeyso waa bini aadan waxaa la yaabaa khibrad yari inay hayn karto bresher kale inuu jiro waxaa laga yaabaa go-aamo aysan ka fiirsanin ama hoosgelisa mararka qaar in ay qaataan soo marka dadka khubarada soomaaliyeed dadka ogaaleyda ah iyo wadaniyiinta iyo baarlamaanka oo sharciyadi haya waxaan ka codsanayaa inay ahaadaan gaadhayo weyn oo dalka iyo siyaasadiisa difaaca oo yani aan seexanin habeenkii taas waa dardaaran laba su-aalo oon qabo oo aan raayilcaamka guud ee meesha soo yimid aan weydiin waxa weeyaan mid waxay ku saabsan tahay suurtagalnimada maadaama aan dal nugulnahay oo hay-adihiisii dawliga ahaa ay almost aysan bisnayn oo talidiisa qaybsan tahay oo gobol u qaybsan oo nidaam federalism la yidhaahdo oo inaan aqoon badan u lahayn nalagu dhex tuuray oo inaguna qabiilism aan u bedelnay oo aan sida dowladii andaris oo kale aan u kala barmanayna dowladda dariska suurtagal ma tahay heshiis ama heshiisi hoos gelisa oo inaan ka fiirsanin oo inaan cilmigeedii iyo waqtigeeda inaan joogo inta gallo inaan boqolaal sano oo hadda kadib aan la xanuunsano oo lanaga buufsiisto suurtagal ma tahay waa su-aal aan raacaanka weydiinayo su-aasha kaloo qabo waxa weeyaan ethiopia waxaa ogtihiin taariikhiyan waxaa naga dhex jiray conflict iyo iskudhacyo iyo dagaal ku salaysan isir iyo wax yani meelo fogfog yani xidada kula jira aan tusaale un usoo qaato dagaalkii seven soomaalidu dagaal weyn ethiopia la gashay oo boqol kumanaan qof ay kaga dhinteen waxaa la tabayey dowladda soomaaliya markaa jirta ay tabaysay in dal iyo dad ay ka maqan yihiin ethiopia kaga maqan yihiin that's why ay dagaalkii seven u gashay innagoo dagaaladaas soo galay ethiopia la galay waxyaabihii iyo maqaasidii iyo waxyaabihii wadaan maqaasida lagu diraray innagoon ethiopia ka heshiinin oo aan waxba iska odhanin haba noqoto inaan inagu dhulkeena ka tanaasulleen inaan economic integration iyo dal inaan wada dhisano ama dekada wadaagno oo isma wada maal gashano tabartana aan leenahay siday maxay idinku muuqataawaa cadda su-aashaa gabadhaasaan u dhiibaa gabadha u dhiib microfoonka gabadha dhexe asalaamu calaykum ol asalaamu calaykum
أول واحد السلام يا سلام كتب أنا كسؤال يا وطا دولة فدرة الصومالية أنا ودينها مقعي قوا فرطون عبد الرحمن محمد سؤال شا سوحا ودينا يا دولة فدرة الصومالية سؤال شا سؤال جبوتي يا إرتريا وحكرة حيث علات سجرينا تاسو ولا الله إن جبوتي ولا جه استوم حابس يقول وحن كعد سنة ياس دولة فدرة الصومالية جبوتي وين أجنا هاي تضوي إلى تنك سنة يسوبر برودن كا إلا يأتنا وين دو تاجنتها وحن كعد سنة يا مر لوادي مرسد حد دولة فدرة كإنا جريا كان كنا خطا علاقات محل علاقة كجرتو إتوبي إرتريا يا جبوتي aynu garab siino walaalaheena nabadana aynu ku shaqeyno insha Allah aad u mahadsan tahay shirwa u dhiib gudoomiye shirwa u dhiib shirwa wa ma tantihiin Cabdullaah iyo madasha waan salaamayaa iyo akhyaarta raayigooda nala wadaagay waxaan ka baqayaa inaan qaar kale dadka qariyo ma aragta marka mid waa raayi midna waa su'aal وليبا سؤاشا وحان اوضا ان هورماري سنتركا سنتركا هذا الكيسي آدو وناك سنة وحاكو جري يعني لما باعنا انه قدال انقو انو ان وحي هورار هادين انا قانا دوكسي وحان الكوصو براي تاريخ دا انه سيان هورو وصعو انو انو تاريخ دي برانو هذي كالي وحاوي ان صحي مودتيد وعلاد قلو ميس انا وحان دريم ايا حواهي مثلا هذا إن خطرتو انتي هورا كبادنت مثلا هرومدو واعد حريركا وغودو حتكا وغودو نلاله وانا قوميادا وغوبادن إتوبيا وانا قوميادا شاقتا دولك صوماليا مركا ليرا هذا مركا هورا وحان لهين لبا محواهي شاد بان لهين شاد وحي هاي تان صومالي دا انوغودو مركا تان حكتان وحي هاي تان هرومدا marka oromadu markay hoggaan noqoto portashadii way yaraatay oo aan u fakarayaa si oo dhul ahaan aan u fakarayaa waa mid waayo marka haadiidaya su'aasha aan senatorka weydiinayo waaye mid aan taas ugu dhalinaydaana waxa waaye marka aan wax sheegayno waxaan ka soo qabanaynaa 4 bilood 5 bilood wixii koray marka ani waxa igu muuqata miisan ku ugu muuqan in analysiska iyagu uu gaabis yahay oo aynu ka soo tageyno laba jabtar oo muhiim ah oo ah midii geopoliticalka geeska iyo midii afar midii adduunka labadaba inaan ka tageyno adduunka hadaan ka hadlaynaa galbeedka kaliya aan ka hadlo marka ani halkaas waan dhaliilsanahay waxaan kaloo dhaliilsanahay siyaasadda iyo qaabka aanu galeynaa iyada qudheedu inuu nus yahay marka su'aashaydu waxa waa isku soo wada duuba xagga siyaasadda iyo xagga aqoontaba armaanu nahay gurdan raac ama santi oo isbeddelka jigjiga ka dhacay wala soconaa Mustaf Akhtar oo nin Soomaali ah oo Soomaali ah maanta madax ka ah jeel waadeena la xiray jaamacadda jigjiga shalay waxa joogay dhalinyaro Soomaaliyeed oo caan ah oo dhalinyarada ugu caan Soomaali kamid ah oo Mirseer B iyo Nagiye Khalifa ay ku jiraan gabadhii Hargeysa lagu xiray jiray marka waa isbeddel weyn dhinacaas ka dhacay waxa kale oo jira oo isbeddelkan uu keenay waa hal dhinac uu ka socday isbeddelkan aniga aragtideeda oo abi ahmed ah fikrada qaatay ah in Soomaali isbeesiyo marka tusaalo kale shalay waxa ka dhacay tusaalo kale koonfur galbeed oo ah in dawladda Itoobiya markii hore maamul goboleed taageeri ka helayeen ay ka baxday ay dawladda Soomaali u banaysay Itoobiya go'aanka qaatay inay santar kale macaamilaan marka anaga doodeen inaan ka dhigno ma aha dawlad xoog leh inaan nahay oo go'aamo qaadan karta oo maareeyay Itoobiya sidii soo kala aha laakiin su'aashu waxa ay tahay isbeddelkan Itoobiyaan hadda ay sameeyeen uga faa'iideysan kara ma sanad aad oo ma sanad u dhiib saaxiib and thank you saaxiib go baa sayay dhamaan madasha iyo gudoonka madasha aragti wadaag iyo aqoonyahanka inta badan u mahadcelinaya and abdullah shaq abdurrahman ayaa leedahay and abdullah shaq abdurrahman and su'aal la waan qaba and aragti yar
waan la wadaagaya waxaad moodaa barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah dadka muhiim u ah ama aad important ugu ah dadka afka soomaaliga ku hadlo dhan khaasatan jamhuuriyadda soomaaliya wixii la oran jiray waxaa moodaa meesha inay ka baxday dowladda tigreeg uu hogaaminayeen oo cadaadis badan inagu haysay oo soomaalida 20-kii sano faragelin adag ku samaysay si guddoomiyaha cabdalla ku sheegoo kale oo xataa iyadu samaysay maamulada tigreegi markuu baxay waxaan qabaa ethoobiya ma shaksiba isbedela mise national policyga isbedelay taa laftigeeda bal inaad isweydiisaan ani waxaan qabaa ethoobiya shaksiga isbedelay national policyga isma bedelin ethoobiya istraatiijiyadeedii ahayd inay danaha east africa ku hogaamin ahayd ayay mar labaad bedeshay 2007-dii waxay ka dhigtay dagaal muqdisho lagu soo qaado waa socon waay waa la soo socday maamul goboleedyadii dowladda dhexsameynaysaba wax lagu samaystay waxaa la dhahay wiidina waa socon weyday oo jaala ji badanaa ka imaaday waxaa hadda la marayaa in dowladdii dhexe lala mucaamilo dowladdii dhexe si lala mucaamilo waxaa la rabaa barnaamij lagu soo jiito dowladda dhexe oo iyadana ixtiraam u ah sababta waa ixtiraam ninkii kaa hooseeyey haddii lagu dhaho lala mucaamili mayna adiga odigaan kula mucaamilaynaa waxoogaa madax dhis bay kuu tahay se siyaasad tiro badan ayaa ku jirta meeshaas haddaba adina adigoo lagu yasi jiro oo aad tidhahdo wallaahi maanta haddii mar itoobiyadii weynaa nala hadlayson wadaadadii meelaha fadhiyay iyo lala hadlaynin maxaa kooxdii maamul goboleedyada bes halkaas waxaad moodaa mainbontiguba inuu noqday dadku waxay yeysiinayaan itoobiya maanta madaxweynihii bay la shareysaa way joojisay muxuu ahaa maamul goboleedyada in la hadasho taas muhiimad weyn ma aragti siyaasadeed bay ka lahayd aragtideedii siyaasadeed way ka socon weyda way leexisay waxaan qabaa barnaamijkan waxa ugu badan uga faa'iidaysan karaa waa soomaalida siyaasadeeda iyo hoggaankeeda oo la mideeyo haddii soomaalida hoggaankeeda la midayn waayo oo sida hadda jirta ay socoto oo sidan aan u kala taataagnaano waxalaale wax inaga soo gaaray oo faa'iidaha ma jiro barnaamijkan muga weyn ee quruxda badan ee xildhibaanada iyo aqoonyaha ku soo diyaariyeen waxaan hal mid baan saweydiinayaa madaxda madasha iyo xildhibaanka iyo madaxdaka iyo professorka jaamacadda muqdisho ka socdo kale seed u aragtaan in la qanciyo waxaa moodaa xataa markay dadkii siyaasiyiinta iyo aqoonyahankii iyo dhalinyaradii waxgaradka markay hadlaan waxaa moodaa in banishment lagu sameynaya ha ka hadlina muxuu ahay arrinta siyaasadda u taallaa dadkan way soo jeedaan dadka 20-sano burbura wax ku soo bartay aniga waa difaaca ugu badan ee secondaryga laygu soo dhigay Ethiopia cadawga koobaad baa laygu soo sheegay allah u naxariista abubakar dheera maamulahayga alfajri markasta wuxuu dhihi jiray cadawga koobaad muxuu ahaa waa Ethiopia haddaba anoo taa ku barbaarsan dhalinyaradii dhanna saa ku barbaarsan tahay waxaan rabnaa ustaad cabdalle iyo aragti wadaag inaad si hoose noogu sharaxdaan inay dagaalkii tirada badnaa yaraado oo la iskaashadaa inay sharaf tahay oo Ethiopia iskaashata inay soomaaliya Ethiopia iskaashata haddaba waa mahadsantiin thank you bismillah magacaygu waa cali yaasin gurbe guud ahaantiin waa idin wada salaamayaa madasha aragti wadaag laba arrin baan rabaa inaan madasha su-aalo soomaaliya waxaa jirtay mar ay afrika oo dhan hormuud u ahayd waxaana jirtay mar igad aysan waxba ka ahayn oo aan waxba laga weydiin jirin marka bal isbarbardhig ku sameeya oo 30 sano ka hor meeshii aan taagnayn iyo 27-kii sano oo hadda burburka ahaa meeshii aan igad ama wadamadan geeska waxii aan ka ahayn iyo hadda waxa aan ka nahay oo hadda muuqaalka guud oo dadku ay fiirinayaana waxaan jeclaan lahaa horta taas inaad adinka laftirkiina maskaxdiina gelisaan oo taas isbarbardhig ku samaysaan ani waxaan u arkaa in geesku uu nagu yaryahay haddii aan soomaali nahay inaan ka dhex muuqanno inaan afrika wax ka hogaaminana inay aragtideenna guud oo annagu aan higsanayn inay tahay soomaali marka la fiiriyo geeska I think haddaan qaldanayn 70% shucuub ahaan annaga ayaa ah marka inaan soomaalideenna iyo geeska oon iswadano aan halkaas u gudubno waa aragtida aan jeclaan lahaa waana midda aan filaayo in dowladda hadda jirta ay nagu hogaaminayso su-aal baan rabaa senatorka inaan weydiiyo haddaan qaldanayn hadalkiisa waxaa ku jirtay waxaa la lahaa madaxweyneyaal hal madaxweynaa la yeelanaya aragtida soomaali dhibtay waxa waaye waxaa la lahaa haddii aanan qaldanayn aragtidii ugu dambeysay ama heshiisyadii dhacay waxay guud ahaan iftiiminayaan inaysan jirin wax lagu heshiiyey oo ah in hal madaxweyne dalkan yeesho wax social media lagu qoray ama eritrean press ay qortay ama shaqsi uu qoray in xildhibaanadu ay aragtiyan dadka ugu gudbiyaan ana waxaan u arkaa inaysan 100% fiicnayn marka waa mahadsantiin taasaanaada umahadsantahay inaan soo gebagebay ahayd hal dhalinyara iyo hal oday oo aad waxshoodaan aan siinaya iga raala intiida kale hayd udhibu leh bismillahi raxmaan raxiim adinka soo gaabiya okay
magacaygu waa cabdiqani daahir cumar madaxda aragti wadaag iyo aqoonyahanada iyo dhammaan marti sharafta waa salaamayaa waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo senator maxamed amiin soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa colaad dheer oo soo ragaadisay waxaa halgan loogu jiraa dowladnimada in la dhaqaajiyo amnigii dib loo soo celiyo amnigeena amni xumadana waxa noo keenay shirkan saddex geesoodka labadan walaalaha dariska aan nahay qolana waxay noo dhiibaysay taraq qolana waxay noo dhiibaysay basiin soomaaliya holaca ka baxaya iyo dabka ka baxaya labadoodu ka imaanayay haddii maanta labadood ay heshiiyeen xuduudihii isku fureen isdhexgaleen madaxweynaha inay tariya addis ababa taagan yahay ra-iisul wasaare abiy axmed uu taagan yahay asmara annaga dhinaca positifeka marki aan ka fiirino soo lama oran karo dadkii dabka nagu shidaya hadday taagan yihiin shirkan nagala soo qayb gala oo aan dib heshiin iyo iskaashi iyo wax wadaqabsi hana dhex maran oo aan uga faa'iidaysanayno badaheena oo aan uga faa'iidaysanayno dhinacyo walbo soo lama dhihi karo waa tilaabo hore loo qaaday bismillahi raxmaan raxiim sidii walaalhayga iga horreeyey waxaan hambalyeynayaa soo abaabulayaasha madashatan laba arrimood keliya baan rabaa midna waxa weeye waa arrin observation oo aan professorka aan ku waxaa jirtay ninkaasu masal uu leeyimi masal arrin buu leeyimi masalada riddi ku ah waa in la keenaa si aqoontu usii socoto marka professorka mid riddi ku ah baan keenayaa oo ahayd arrintii ahayd hogaaminta geeska horta la sheegaayo macnihiisu muxur ahaan haddii aniga saan u arko waa soomaaliya waxaan ula jeedaa